socdaal kan barnaamijka xaalogaal oo aanu diiradda ku saarayno xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Togdheer. Waxa uu ka bilaabmay degmada Nasiye oo iyadu leh goobta loo yaqaan MCH-ka ama xarunta daryeelka hooyada iyo caruurta, balse ay ku gadaaman yihiin baahiyo iyo duruufo aan saamaxayn in bulshadu ay noqoto mid haysata caafimaad. Qaar ka mid ah odayaasha reer Nasiye oo aanu la kulanay ayaa si guud noogu dulmaray baahida caafimaad ee taalla goobtaasi. Xanaanadii waxay gashay gaabkaas oo ay muddo ku jirtay intii hore qolada isku shaqaynaysay mushaharka iyo dawada iyo agabku okaybu hawaay wanayd. Intii ka dambeysay gaabka gashay, nimankaasu dawo ma helaan oo mushahar ma helaan oo biyo loo dhaamiya ma jiraan. Wax allaale iyo wax haddee hay-ada iyo haddii dawladda tahay iyo haddii wasiirka ay ku saabsan tahay ay tahay, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Xanaanadaasoo culis badan saaray oo lagaga soo guuray ilaa 13 tuulo ayaa isugu soo guuray yaalla aageemka Nasiye. Ilaahay ba marka hore wax baahi tira cidda caafimaadka ay ku saabsan tahay arrinka aada loo eego hoos ha loo ogaado. Taa iyada intaasan kaga gudbaya dawo ku filan oo aada u ballaadhan wax dawo ma helaan. Marka waxaan leenahay annagoo la hadlayna marka xagga dowladda iyo hay-adaha iyo wasiirka caafimaadka intaba u gudbinayna iyo ciddii deegaanka u quseeyaba degmada Nasiye aada iyo aada bay xaggii caafimaadka ugu dayacan tahay. Dumarku waxay ku umulaan dhulkay ku umulaano sariiro ma leh, laydhna ma leh, biyana ma leh. Dee loo eego dowlad ahaan iyo kahayad ahaan intaba loo eego xanaanadii way noo dhisan tahay shaqaale wanaagsanin oo rag iyo hablaba lehna inama iyo hablaba lehna way noo joogeen. Laakiin dawo ma helo, dawadu aada iyo aada iyo ayay u yarta. Waxaan leeyahay laydhku wax yaroo diciifaanu marku waxayna haddaan nahay odayada deegaanka waa iska baktiyey. Ma laha tank biyo lagu shubo male oo bira hay-adii welfare-na meesha furtay ayaa qarbed uga tagtay. Qarbedkiina imanka wuu liigayaa oo wuu dildilaacayba. Inkasta waanu marnay deegaano tiro badan, haddana deegaanada qaar way ku kala sahlanaayeen xaaladda caafimaad ee ka taagan. Halkani waa deegaanka Bilcile oo qiyaastii ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaadhayso ilaa 900 oo qoys, kuwaasi oo aan lahayn bar iyo rug caafimaad. Kaanu ka warranno anagu sida aan ugu tidhaahdeen baahiyihiina ka warramo way fara badan yihiin, lama koobi karo. Tuulo weyn, tuulo dad badan baanu nahay, ilaa 900 oo qof, ilaa 800 oo qof baa ku nool, oo qoys baa ku nool. Dadka tirada alihi marka ugu horeysa MCH ma leh, dhakhtar ma leh, uma samaysna waxyaabo badan bay taabso, dhibaatooyin badan bay noo geysataa. Oo qofkaa naga bukooda waxaa had iyo goor gobolka yaanu imika qofka dumare naga foolato gobolkaanu ula cararnaa. Wixii bukaana ee naga bukeeya sidaasoo kale gobolka meel looga sokeysa ma hayno oo aanu la qabanno, halkaasaanu ka taagannahay. Waxaan mahadnaqa qeybada saxaafadda ee nasoo booqatay ee aada baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan idinka warramo baahiyaha magaaladan ka jira ee yaalla caafimaad, sida adigu sheegay waa baahiya aad u fara badan weeye, aad bay u fara badan yihiin. Waa magaalo mujtamac badan, waa magaalooyinka tuulooyinka kuwa ugu dadka badan weeye, ma lihiin goob caafimaad. Waxaa dhacda mararka qaar in irbad dhiigsoojina hooyo umula ay u dhimato, dhiigsoojinaan u dhimato ayaa dhacda, dhiigbaxa ay u dhimato. Marka waxa weeyaan dhibaatada caafimaadku aad bay u baahan tahay. Hooyadii dhalaanka ayaa ugu sii dara weliba oo ugu sii nugul. Maanta anigoo ka faa'iidaysanaya, media ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka cid kastoo ay qusayso waa in waxqabadka u helin oo MCH waa naloo sameeya. Ayaanu codsanaynaa, waa tuulo ballaaran, ilaa 1000 qoys baa ku nool. Samac intaa leeg oo aan MCH lahayn, dee waxa weeyaan oon healthy boss lahayn, dee waxa weeyaan waa dad la ilaaway weyn. Caafimaadku waa baahiyaha aas-aaska ah ee nolosha, walow ay deegaanada qaar leeyihiin dhismaha goobta loogu talagalay rugta caafimaad. Haddana waxaa ku gadaaman arrimo lugta haya daboolista baahidaasi. Suurtagal ma tahay haddii aanay jirin biyo rasmi ah, laydh
يأغب عافيماد إن الشقيسو قوبتا عافيمادكو داني دينو الرئيسيو عافيمادكا عافيمادكو وعدسين يهي قرقي عما قوبتا عافيمادكو وعدسان تهي لكن وحيالا بادن با كدمان وحا كميدا ليد كا كميدا waxa kamida umulsadiyo ala qalbkeedii qalbki umulsada ayaa kamida waxa kamida biyal aan baa kamida oo aanay lahayn een di baragaha in looga soo qaado mooye aanay lahayn weel biyood oo loogu shubo aanay lahayn een tankiyada yaryar oo de markiba madhanay mooyana ka soo kale mooyana aanay lahayn ayaa baahida maanta koortu oo aanu wuxu dhiibno maanu aragow waayid mar labaad baan idin salaamayaa dadka anagu hadaanu nahay dadka halkan qaryada ku nool dhagax dheer waa weeye dhagax dheer kulli dadku meesha ay kaga taalo Soomaaliin ma wada yaqaanay meel xuduud bay ku taalaa xuduuda Itoobiya ee u dhaxaysa Soomaaliin u dhaxaysa ay ku taalaa wixii anaga xaga naga xiga koonfurta naga xigaana waa xuduudka Itoobiya wixii xaga ka naga soo xiga qablada naga soo xigaana waxa weeye waa qaybta dalka Soomaaliland halka kan marka caafimaad darro timaado haday tahay dumar fooshay iyo haday tahay dad qof ku xumaaday iyo haday tahay mid kana aad ku xumaatay halka kan waxa anagu deegaankan aanu joogna dhagax dheer meel hadii Ilaahay ku raaxanaana ah oo aan dhameystirayn oo aan biyo lahayn oo dawadeeda iyo hadii ilaa ku raayo tamarteedu baa iska liidato waxa weeyaan xanaanada dhismihii xanaan dhacaniga dhismihii uu dhameystiray oo dhismaan adigu qurbajoog deegaanka baa dhisay dawladduna wixii ay magaranaysaa ay ku qalabeyn kareysa iyo daawo way qalabaysay shaqaale fiican uu joogay intii taalkooda dadaalo oo baahiyaha ka dhiman hadii aan wax ka taabto kow waxa weeyaan meesha maadaama xanaanada ay dhulta yaaniga deegaan farabadan ay waraabiso ama leh meel yaaniga biyo male wax laalay wax biyo ama leh taan yar ayaa deegaanku ay marba gaadhi ximaar ugu soo dhaamiyaan waxa weeyaan baahida biyuhu waa number 1 oo way jirtaa meesha meel biyo ah wax biyo ma leh barkada yaaniga dhulka ku taala in loo qodana waa muhiim ma leh light ku filan een talaagado waa adag waa taqaan meesha haday xanaanada tahay ama rug caafimaad tahay waxay u baahan tahay talaagad iyo light yaaniga waxa weeyaan baahida caafimaadka yaaniga ay qaybsa ka qaata taasna ma leh jirtaa magaalada ee ambulance markii hore ay lahaan jirtay ambalaaskii xogaa cilada ayaa ku timi iminkana gacanta lagu hayaa waxaan ka codsanaynaa cid kasto cid ay qoysaysay gacanta ku haysa iyo sidowayaasha yaaniga gobolka in yaaniga waxa weeyaan ambalaaskii markaa yaaniga cilada saarkaasi u dhamaado loo soo celiyo deegaankiisii waxa weeyaan baahidii uu ku beegnaa uu daboolo deegaanka Sibley oo kamid ah deegaanada aanu gaadhnay waxay bulshadu noo sheegtay inuu jiro isbitaal la rajaynayo in laga hirgeliyo deegaankaasi walow aanay waqtigan haysan adeeg caafimaad waxay rajo ka qabaan dhaqtar sida ay sheegeen ay hirgelinayaan dadka u dhashay deegaankaasi marka aad iyo aad baan horta qaybta caafimaadka ugu baahanahay aad iyo aad in waxna lagala qabto haday xanaanad tahay iyo haday dhaqtar tahay aad iyo aad baan marti u nahay cidii yaaniga wax nagala qabanaysa ama wax ka qabanaysana aan u soo dhaweynin raantii xagga een xagga caafimaadka tii waxaanu la qabnaa deegaamadan dhow-dhow baanu la qabnaa een waxaad xagga baahida caafimaadka een waa la dhagax dhigay bari dhaweyto oo jahaliyad qolo jahaliyada oo iyo dhagax dhigtay marka dee kulli waa jahaliyad way ka balaanayga dhakhtarka meesha looga baahan yahay oo aad iyo aad buu uga baaxad ballaaran yahay marka cid kasta oo gacan ka geysan karta hadday een hay'ada een ama dowli ama maxalliba ha ahaato hadday dadkan kale jahaliyadahan kale ee dee eriyadan ku xeersan xeeran ay tahay hadday dowladda tahay run ahaantii dhakhtarka ballaadhkiisa ama baaxadiisu way ka tan badan tahay in dee jahaliyad gaari ama cid ay dhisto run ahaantiina meeshani waxay ahayd daraadkii ururka SNM ama koobaad
دختر کی دی دقلین که او رگی نرس دکاها رگنیم که قبل که آدم ملی ایو نکل ورا عبدون نمانه ایو دیمش که هول گلی چریم به هایدو حلقا نرس به هاین و هر کم بیدی چوک چرنو چینگ دیو هر کاسوار گی که هول گلی چریم به هاین سی اور رکی اس نه بگه تگی میشه آفرگ آف ما دو فی عنی کمای سون نگون و هنی سرنج چرنی هدیم مرکورا پریو هران میل هندی بده چوگی نو حلونه چری هدی اینو گوسنو بربرا اینو فیلم بانو مدت دانو آن کن نو لاینو مرکی دنبه اینو دن کی قبضانه نه بربرا تو او کو بختی گاری حلی کی دنبه نو حلونه چری هدی کل میه قبض دو برکت اینو درگی نایو سگی نو آرگ نایو حبک کررسیم بدنی حال کیو مانو تاگن نیم حال دی مانو تاگن نای این کستای برشپ بدنی قبض دو باهیو از او هنولاشا و آن لوگ مر میکریم چریتان کبرشده و حالا دریم یا این مقطعی دادل که یه دور کی مسئولیت داده ایلا های مسئولیت ای خصیان و حک قبض شده باهیان تا بدل که دا اسیدوها وزارت دا عافیمات که قبل که توک در یکو حگین کیسا وارو کبوق نای حرون تا وزارت دا ایب مغاله دا برعو ایه دن که دا نوگا ورمی انتی ای چوگین وحیابها کلدوین ای که قبتن ارماها عافیمات که قبل که یه دیگانه دا کلی حرون تا دحنان دو دیگا دوگین وزیر که ایه وزیر که حگین که ایه اگاسمه گود آن گعان سینه اینین وحیابان که انکشن نومی قبص قبل که تقدیر حکومت دیهای لباس قبوله هلای مشروع شنگ شنگ حویان و مشروع مکرر حسون چری مشروع جای ایبیچس ایبیچس که وحین قاعون چری های دیون شف یا نسبت چری و مشروع وحین قاعون گریس که وحنا دنگ سال نتکل عصب هنرنوی که قبل دیگر برعو کرده وحیان لبیت من وحکم می دا و گوره یا حنا اولف دو دستی حیرا تالبور دریالی ریحلو علی عیسی نسیه هردا عقلیه ی علی حسین شن شعده کشوری سنا خیلی لفروی این کل بره میشه لیه دو و امسی اشتا لفروی سن نت کن دیگه دو برعو بشه فوری و حالا این نگاه عویسا این انتو اینو شگی لبی یا لبعت و این نگاه عویا شانكاي نغا مشروع شانكاي نغا عاويا لمانا علي حسين يو تالبرو وحنا نغا عاويا سيف شريدرين ان كيني ام سيج وحنا نغا عاويا بشخص اودويني خولها 3 ام سيج 3 بلو 4 بلو كرديي خاتما ان جماعات عيناشه حاخي يي قتيتلي قيد ان جماعاتك يي حاخي وحنا نغا عاويا شانكا مشروع شانكا قتيتين نو سادق عندك هسا مثل این ها خاتمانا اینچو لکه ها ولی این آمپیکاب یه نگاه آویا عینا با وحی اوس آخوردهای ورید وریداد و دامگو یه ایگا یه دیرا یه مثل این دانانو وای گردد چرم که آویان ایگا یا ورید یا و دامگو وحی نگاه آویا های دستیف چی درین and waridaad nabi shaas and meesha la yiraahdo iyo saddex moortiim oo mid seef naga caawiso aynaba iyo laba bishaas oo iyo saraar lagu tala galay meelaha saraar oo kala fog dhulka saraar uu kala fog yahay meelaha baraa caafimaad MCC ku xiran yihiin wixii ay daweyn karaan ee qofii daweyn karaan waxa iyaga daweeya wixii kan MCC ku diraan MCC ku wixii daweyn kar waayo cusaka baraa la soo diraa oo aan barasa soo qaada and نسیه یه دو کشیه یو انتا خش شده لگت هلبور بلیغ بل حیران امپراتور بلیغ سقطا ورابه یه انت کمیرو ایله هردا آن درخس بل حیران خد درخس سقطا وحی کس سکیا ور ابران شن شده ایله علیره که چوگا قریا سقطا میان سکن و حس سقطا کبرات چوگا امپراتور مرکی میل قرع وشین کی مادن اما دوودا يلا سيو حنانوين كوفلان وين وسارد عافات وحي قوانسة إن الدوي يبسو
بشينا دافتي الدوين يبيان دوين كا ان صدح بانو ان مخر الله بانو قيمني ميل عشتاك لسي تيسو عدينا صدح بانو قيمني لابا ميراد بانو قيمني ميل نكايد بانو دغن وحانو او قيمني حانانوين كا او دوين يبرعو ولميجا او بادني ولما دوين كا عروت شروبين كوي شروبين كا يكو ان شكشن كا يكو هو يدمك داليسو لسيو لكن أنا أقول لك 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 هذا تي عروتي شروين كتتاي هذي كلا تي كلا عين ربها نمر كيهين بقول حن إذا قاد من سدوين يا إذا كوا مدو شقين يا بحاجو حن إذا عين ده تكلم وقاد يبنو وربعين توا مشي وحلاقي حاجة شين كروا قرن كا وحنا لقوا حمين كروا عن تي فيجا وحنو صبغ ذن حفيز كوسارة عافمات كا أنا جو أه بيه شيء كبر تركيا يسكتي وسارة عافمات كا قبل كان تقدر وحوي أفر دجمو برعاء ودوينه بو هو الله عينه عافمات كافر تاسا لا تلا عنكو بحنا لا تلا ما إنفورميشن كحكت دك مثلا برعاء مركي أنا من الله صوم عابي سنة كي هرة أفريت الحنان الهد ما أنت ما شاء الله واللي حلوات اللي حلوات الحنان ما أنت دك مثلا برعاء لا ده وحينه صخر داي لبيت الحنان أنا كلو ترى اللي حلوات الحنان وحينه ده كوبي ثمن برع عافمات برع عافمات oo meelaha xanaanoyinka lahayn bar caafimaad ayay leeyihiin oo ayaguna waa 12 waxa ka mid ah tusaale ahaan cad iyo ro xaqiiqa malaas waxaas meelahaas ka mid ah tusaale ahaan sibiilley waa tusaale degmadan oo duwine waxay leedahay xanaanoy markii hore waxay leedahay 3 maanta 7 leedahay 4 baa ku biiray 7 leedahay oo duwid maasha Allah wi waxaan soo raacay 9 DCU oo BHU gumisi waxa bar caafimaad oo laba laba qof baa jooga oo caafimaad oo la taabaray wasaaradda taabartay بو هول دغمد بو هول تودوبا حنان ليلد يلح بي اس يو عينا با تودوبا حنان ليلد يشن بي اس يو marka gobolkan tugdheer markan isku wada darna xanaanayinka 64 tan xanaana gobolkan tugdheer maanta ku yaala marka maanta maalin ay ka wanaagsan tahay anu garmay anu shaqaalay wasaaradda caafimaadka markii hore ahaa isbitaal ka shaqeyn jiray mar xanaanan soo mari jiray ka shaqeyn jiray shaqaalaha xanaanaha maanta waxaan ahay masuuliyiinta wasaaradda caafimaadkan ka mid ahay anu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay هذا داود يا القيب تدم به برنامجك وحن كسو قادن تونا ورئيس توسا وأن السؤال كوي دين يسدوها عافمات كقبل كتقدر كواسي ولحرة أرمها عافمات إيه مقالة برعو يديك أنا ذكلا قبل كتقدر برنامجك حاله قال وبرنامج أتكلم عن تون تان تي في كسهن وحن برنامج كاسين تبدان أنا كقرفين تونا كنسو بندق تونا أرمها برشدة باهيا iyadan kasta oo bulshada ay uga baahantahay in wax looga qabto iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee wax looga qabtay arrimaha ka jira bulshada dhexdeeda barnaamijkan waxa isugu kiisoo dabariday idina soo diyaariyay anigoo ah maxamed mataan gabalaah waxana sidoo kale dhanka farsamada iyo isku habaynta barnaamijkaasi qayb ka ahaa abdisalaan axmed awad abdi jermani tan iyo intan qaybta labaad ee barnaamijka ku kulmi doono وحنا ذكرتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته